Ustaad Cali soo dhaw. waa dhawahay mas'uul adiga iyo dhammaan warbaahinta sida telefishinka SBC maanta oo casuumanahay adiga oo qamqaabiya barnaamijka aad ku salaamaa waxaan daawanayaa mar adigoo si aad lagu garaacayo filimkan ku jiro waliba sheekadu kuugu qaliban horta ma soo noolaatay si fiican horta su'aashaas dad badan ay weydiiyeen daawadayaasha filimka mid ahaa siiba asxaabteeda sida khaaska iigu dhawaa filimku markii ay daawadeen reactionka koowaad ee iga bixiyay wuxuu ahaa warniyo munoosha message badan ay soo dhacay marka daawadayaasha filimka waxa uu sheegay horta wax markaa sameynaysid qaab jilleen markay tahay iyo markay nolosha caadiga ay kala tahay way kala duwan tahay dhabaantii qaab jilleenka markaa sameynayay qaybta aniga ka matalahay oo ahayd qayb filimka uga baxaya ama dhimasho ah waxay aad horta qayb aad u cajiib ah aniga filimkii ugu horeeyay ahaa oo yani ka soo muuqdo saasi taayna waxa la dhigay qaybta filimka ugu adkeed oo ah qayb dhimasho inaa ku matalo sida u mataleen dabcan dadku way ka heleen dadkii daawaday dhammaan reactionka ay ka bixiyeen positive oo ahaa waa kaasa niyo anu maraan ka quusto mogta markii ugu dambeysay xisaabta lagu tirinayo koo labo jelitaanka marka la eego in marka lagu dilayo kale aad dhimanaysa adoo nool aad dhimanaysa ka waran والله horto qayb aad iyo aad u xasaasiye ahayd dareenkii emotionkii markaas ma cabiri karin sababtoo markaas jilliin waxa ku jiray qayb jilliin oo qayb adiga noloshaada ayshag wax dhintay ka soo qaaday sidoo kale marka dareenkayga aad u kacsanaa markaas oo shucuubteeda aad u kacsaneed dadkana way iga dareemi kareen filimka markii si fiican u daawato kaamirada qof wajigiisa markii kaamirada lagu aado qof cabsanaya oo ka aniga xataa markaa dib isku daawaday wallahi waa cajiib ay noqotay markaan ka taxay ninka waa dhintay waa hagaag daawadayaal qayb yar oo filimka kamid ah ayaa rabnaa daawadayaashu in wax yarna la daawadaan waliba qaybihii ugu muhiimsanaa ee dabcan aan isleeyahay waa dabcan kuwii ugu hidsanaa marka filimka la eego qaybihiisa actionka